walaalayaal ku soo dhawaada cashirkii 43aad ee tafsiirka quraanka kariim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أما بعد يقول الله تبارك وتعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين درسي أنه ما أنت عقب الله بنا آيات الله بقول إيه صدن إيه سديداد إيه سورة البقرة إلى يوحولي حافظوا مسلمين حفظية أو دائمة أو إلالية على الصلوات ثلاثة شنتاء iyo salaati wusta iyo salaadi fadliga badneed oo salaadaha shanta ka mid ahayd waqoomu istaagana lillahi ilahi darti u istaaga qanitiina hal ad qanitiin iyo kuwa atiin aamusan oo qashiciina waxaan ku soo guda jirnay tafsiirkii suuradii ahayd suuratul baqara sigaar waxaan ku guda jirnay maalihi ilahi subhanahu wa ta'ala uga hadlayay ahkaamta ku saabsan qoyska iyo reerka iyo guurka iyo furriinka iyo waxa la midka ahkaamti wali waa socotaayo ka hadalkoodii laakiin haddana waxaa la gudageliyey ama la soo dhexgeliyey wax ku saabsan ilaalinta dadka la farayo ay inay ilaaliyaan salaadaha shanta ah iyo qaabta kushadeeda iyo wax la mid ah ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka wuxuu yiri xaafidu xifdiya oo ilaaliya muslimiinay oo daa'ima cala salawaati salaadaha shanta ah iyo wasalaati alwustaa salawaat waa salaadaha shanta ah duhurka iyo casirka iyo maqribka iyo cishaha iyo salaada fajarka وصلاه الوسطى يا صلاه الوسطى وفضلك بدنت يا وصلاه صلاه الوسطى فضلك بدنت ايدنا الى ليا صلاه الصلاه اي تاي خلاف ربنا كو جيره لكن خلاف كاس وحا جيره وح سو اف ميرهيه او نبي كسغناد عليه الصلاه والسلام قران كفسر كيسنا حدي اسو او فسيره واكو دنتهي حدي نبي عليه الصلاه والسلام او فسرنا تفسير كاسو واكو دنيهي تفسير كاس نبي عليه الصلاه والسلام ayaa hadalku ku dhanyahay khilaafiyada kala oo la iskhilaafa iyo mafasirada kalana dhig jalaq looma siiyo maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay wa anzalna ilayka dhikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim quraanka ayaan kugu soo dajinay sa dadka ugu cadaydo wixii lagu soo dajiyay cid bashara oo makhluuqa oo nabiga kaleey salaatu wasalaam ka quraanka waxa loola jeedaa uma jirto ilaahay subxaanahu wa ta'aala markaas ay quraanka nabiga ku soo dajiyay asagana noo sheegay in quraanka nabigu noo fasirayo markii quraanka nabigu wuxuu ku fasiro ayaan ku qancayna khilaafkaas marka tirada badan waxaan nabiga ka sugnaaday calay salaatu wasalaam salaadaha shanta salaada salaatul wusta la yiraahdo inay tahay salaada casir inay tahay maalintii ghazwatul ahzaab khandaq ay godka luqadaayay muslimiintu waxay ka mashquuleen salaadii casir ilaa gabalkii dhacay markaas nabigu calay salaatu wasalaam shaqaluna an salaatil wusta صلاة العصر ويري نبي عليه الصلاة والسلام ملأ الله أجوافهم وقبورهم نار وهوار إلهي قبورتو ذا قلوبتو ذا النار الله كبحي يدبه وحي نغا مشغوليان صلاة دي فضلقة بطنية نغا مشغوليان كما كيسان وأسيف فصيرو صلاة العصر ويري صلاة نبي كتكت عليه الصلاة والسلام نوحي مركز صلاة دي عصر إهد مركز الصلاة الوسطى وصلاة عصر حافظوا حفظية على صلواتي والصلاة الوسطى صلاة دي فضلك بنيرو صلاة عصيرة وقوموا استاغنا لله اللي درتي استاغ قانتين حالاتين قانتين اي طائعين والغوفة سري حالاتين كوا طعصن كوا خشوعصن والغوفة سري ساكتين كوا آمسن حالاتين والغوفة سري فسرك لك زيد من أرقام صحابي اللي يرهدنا وحوليها كنا نتكلم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة يكلم الرجل منا صاحبه وهو إلى جنبه حتى نزلت وقوموا لله قانتين فأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام ويقول روحوا لي يا صحابي قاني سلاة دحي إذا واسكا ورمي جرني نيوال باهو نيكا قرب كيسا أيو أحواشا كلا اللي جري وكلا الشيء كيسا جري ما غرق على التكذا أيو ويقول مركا هذا الكا سلاة اللي قد أحوار رماهي شيء سلاة بريا أو حرام ما هاجرين ila markii dambe ayadan la soo dajiyay ayadan markii la soo dajiyay fa umirna bisukuti wa nuhina an alkalam waxana la amray wiiri inaan aamusno salaada intaan ku jirno hadalkana waa nagala reebay kalaamkuna waagaas wixii ka dambeeyo wuxuu noqday wax buriya salaada buriya kalaamka loo qasday ilaahay markaa wuxuu wiiri waqoomu istaaga lillahi ilaahay darti istaaga qanitiina halatihin kuwa aamusan fa in khiftum hadad baghdan farijalan ay fasallu tukada rijalan halatin kuwa luga او ركبانا اما اتين كوا قاديد سارا فاذا امنتم قرتي اد امن نغتان
فاذكروا الله على حسا كما علمكم سيدا الله بإذن براي ما لم تكونوا وحدنا نهين تعلمون كوية قانا ماشا أنا وحا لغا ورمي وحكو سابسا أحواش الصلاة دو أيلاد هاي هي صلاة دي حفظية اللي يري أحواش يدو وحكو سابسا صلاة دي هل حفظية اللي يري هل الدورة مرنبا صلاة دو يسيدين كتغينا لي وحان دعك ارتدتك قار إن عبسي لسو قدبونات يعني دقال قلان أما يدوغا كبقان أما أي كبقان دبي وحلا ميدا أي كعب سنايان وربات أي ماشي كجرتو أصوف تقالا سيدي اللي ربي سلاد إن لو تكدان أي سيوتو كرين ركوع دي أي سلاي ما كرين سجود دي أي سلاي ما كرين خشوع أي سلاد أي سلاي ما كرين أصوف تقالا سيالي يالا قبل دي إن لقابل أي سلاي ما كرين إلهي سبحانه وتعالى وحوير سلاد مروا البا تكدا أو إلالية سيدي أي سلاد أي إذين قبطانا سلاد أو تكدا سومالو حيت له هذا سلاد سيكو قبطا لو قليا يعني سيكو قبطا لو تكدا هي كودا سيكو قبطا لو تكدا مرنا سلاد لا تغي ماي وحال ربا إن سلادة اللي تكدو سيدي مركز الأوود كران لو تكدو لا يكلف الله نفسا إلا وسعها فاتقوا الله ما استطعتم إليه لي إنت أودان ألا كعب صدا هذه مركز دقالك حبضو سعوته مثلا ماذا فعله إلا عيسو ليس كسهر جيدو نيوال بانيكا كلا وحلال رادين أيو سلادين أحيلي قيد اللي قارو وإنا تكتا لكن مركز تكني ركوعنا لقامر ربو سجودنا لقامر ربو قبل قابرين لقامر ربو وحلقا ربا كلين يد إنا تكحسابتو علكي عدو يحبضنا كل حجرت في هذه السجود لو يراهدو وحلقه يابا ان قتر غشو اما ركوع لو يراهدو ان قتر غشو قبلده وجيسد لو يراهدو ان قتر غشا سورتغلا وامركي حبدو اي سوتو او قف فرصت او قبلده كو قابلو اما او كو ركوع اما او كو سجود او صلاهين عفساس مر بهدو قف كو جيرو سيده او صلاه او قبطو ايو قفكي صلاه دي او توكنا سيده صلاه او قبطو ايو قفكو توكنا هادو قفكو مركا امن نوقدو او وسو مركا وربا عبس كو جيرين اما عبسدي اي سوشنا waxaa waajib salaadii sidii in u tukado arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waajibaadkeedii uu ilaaliyo hadii cabsidu ay tahay cabsi difaac lagu jiro midalan oo aan xabadu socona aydan si loo tukado ho jamaacana waa lagu tukana waana la rukuuca waana la sujuuda laakiin wala swardiina wala salaalina markaas hadii laakiin ay suurtagali weydo midaas ay suurtagali weydo marka dagaalkii uu socdo ama qofki baqashay hayo usleeyahay arar ku jiro waay marka meeshan looga hadlaa holeeyahay farijalan aw rukbanan li ilay marka wuxuu yiri fa in khiftum hadad baqdan oo cabsataan oo naftiin oo baqdan waxa rabtaan ka baqay oo aad awoodina weeydaan salaadii inaad si xasilan aad u tukataan farijalan ay fasallu tukada rijalan adinko lagu holugaynaayo socda aw rukbanan ama tukada rukbanan farijalan adinko aad tukada aw rukbanan aba adinko gaadiid saaran tukada yadoo baabuurka la saaran yahay la tukana ama qibladaha kula qaabilo ama qibladaha kala jeestin fa idha amintum hadad aamin noqotaan iyo goorkii iyo markii aad aamin noqotaan laba arimood boo soo guda galayaan culimadu inaan marka horeba culba jirin oo cabsiyaba isku haynin oo cabsiyaba isku soo gelin iyo hadii cabsiyo jirtay in cabsidii suusho markii goorkii markii aad aamin noqotaan fadhkurullaaha alla husa oo sidii la rabay salaad inaad tukataan ayadoo arkaanteedii leh oo shuruudeedii leh iyo waajibaadkeedii leh u tukada kama allamakum sida allaba idin baray adinkaba ma shay idin baray lam takuunu aadnaan ahayn taclamuuna kuwa yaqaana sida alla idin baray subhana wa taala oo diinta nuciyada kala duwan ay kamid tahay horuma aadnaan aqoonin salaadu ay kamid tahay salaadan salaatul khawf ka ay kamid tahay horuma aadnaan aqoon sida allaba adinka idin baray arri ashyaadan aadna horu aqoon jirin adinkuna markaad aamin noqotaan ilaahi subhana wa taala oo amaal guda oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo shukriya oo sidii salaadu ay haqi ay ilaahay salaada siiya salaada sidii la rabay in loo tukado u tukada walladina ku yitawaffawna la ofsanayay minkum xaalo idinkiin kamid yihiin oo waydaruuna ka tagaaye azwaajan hasas wasiyatan ay falyusu hadar darmen wasiyatan dardaran li azwaajin hasas kooda mataa'an ha u dardarmen mataa' ya raahin ila al-hawl inta laga gaaray ha u dardarmen ghayra ikhraajin ay ghayra mukhrajatin haalayhin ku wala saara ghayr kood فإن خرجنا هذي بحان أيوغو فلا جناح عليكم كوركينا دنبي ما أهانين فيما شيئي دحجيس دنبي كماليهدين فعلنا أي سمايين في أنفسهن نفهو ذا إكو سمايين ومن معروف معروفة والله ألانا عزيز وامد عزيز أذك وحكيم حكمة بضان وحال الله بتوحكو سابسا دمركي لغات لمن أي هي أسايدو ذي وحكو سابسا ماشان إلهي وحكو شاك سبحانه وتعالى رقو مركي سكرادا أيان in laga rabo inay dardaarmaan
dumarka ay ka dhimanayaan muddo hal sano ah in laga bixiyo biilka iyo kirada laga bixiyo guriga oo aan guriga laga saarin maadaama gabadhaan mowt iyo masiibo ay ku soo dariday kana naxday waagu horena gabar loo qaraabo oo ninkeedu u qaraabo ay ahayd hal marna laamadi yelaayrka uu ka damay lagana yaabo inay saadeertan meel ay u dhaqaaqdo ay saaqoonin ah waxa la yiri waxa ninka laga seenay xoolahiisa biilka gabadhaas hal sano intii hal sano ah oo dadka iyo dhaxgalkooda iyo waxyaabaha ku saabsan ay kula qabsanayso guri ahaan inay joogto hal bil ay guriga joogto saasa la sharciyay ayadan marka ma mansuuxa ama mansuuxa maaha culimadu say u badan yihiin xoogga culimada muslimiintu ama horeeyeen ama hadan beeyeen waxay leeyihiin ayadan waa mansuux laba arrimood oo ayada ku jirta waa la nasaxo ayada laga dheehanayo mid koobad waxa weeye ciddada gabadha laga dhintay inay tahay hal sano waa la nasaxay oo waxa lagu nasaxay 4 bilood iyo 10 habeen ayadii sheegayday oo ayadan ayadahay ka horeeyay ku jirtay arinta labaad oo ayadan laga dheehanana waxay tahay in ninka la rabo inuu dardaarmo oo dardaarmo maalkiisa in laga siiyo muddo hal sano ah biil laga siiyo iyo kirada laga siiyo iyo guriga laga siiyo gabdhiga uu ka dhintay in laga siiyo muddo hal sano ah biil ayadan waa la nasaxay waxa lagu nasaxay aayadka mawaarithta iyo dhaxalka oo gabadhaan hadii uu kaliyeed ka dhintay ama gabadha kale ay weheliyeen hadduu farac waaritha ka tagay ninkii dhintay gabadhu waxay leedahay xoolaha meedka waxay ku leeyihiin gabdhuhu thumun ay ku leeyihiin sideed marka loo qaybiyo meel kamid oo noo imaan doonta hadduu safar waaritha ka tagina xoolaha 4 marka loo qaybiyo qayb kamid ay leeyihiin ilaaha u jaan gooyo subhanahu wa ta'ala marka wax xoolaha ninka ay ku leeyihiin waalana saxay hal sano in loo dardaarmo xoolaha ninka in laga biilo ayadana oo ayadkaas mawaarista lagu nasaxay culimadu say u badan yihiin ama kuwa saxaabada ahaadeen ama kuwa ilaaha hadda yoonkan jooga ahaadeen saasi aaminsan culimada qaar mujahid kamid yahay sheekhu islaam oo kamid yahay na waxay leeyihiin aayadu mansuuxa ma ee waxa laga hadlaa waa waxan laazim ahayn oo ah halkan sano 4 bilood iyo 10 habeen horta asaydeeda gabadhu ayd 4 bilood iyo 10 kaas habeen asaydeedu markay qaado wixii ka dhiman inay gurigeeda iska joogto gurigi ninka iska joogto oo cidu ay beel siido oo cidu ay ka warqabtahay oo halkaas ay ku nagaatay wax laazim gabadha ku ahmaa waa wax yeeli karto gabadhuna iska dhaafi karto wax la nasaxana ma aha leeyeen laakin culimadu waxay badan yihiin aayada in la nasaxay oo lagu nasaxay aayadihii aan soo marnay aayad kamid ah aayadii ahd waladiina tawaffawna minkum wa yadaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10 afartaas bilood 10 kaas habeena lagu nasaxay waladiina kuwi markay ilaahay wuxuu yiri tawaffawna la oofsanaayo minkum adinka idin kamid ah oo yadaruna ka tagaya azwajan xasas wasiyatan ay falyusu hadar darman kuwasi wasiyatan dardaran li azwajihim xasaskooda hadar darman mataan wasiyada ka badal mataan raaxasiin hadar darman iyo mutaxasiin oo ila hawli sanad intii laga gaarayo la raaxasiyo oo la mutaxasiyo gaira ikhrajin gaira mukhrajatin hal ayhin kuwa la saaray gabdhahaas gairkooda yihiin fa in kharajna marka haday baxaan gabdhuhu فلا جناح عليكم كركينا وحدن بيو ما اهانين فيما شيغي دخيسه دنبي كوم ليهدين فعلنا اي سمايين قبلوه في انفسهن نفهوده اي كو دخ سمايين هداي بحان سنه كي كاسو كي ادين كو وحدن بيو كوم ليهدين ما هي او بخين او من معروف وناغا وخي حمانه وا لغا قبناه والله الله عزيز الله ادق ايو اهاداي او حكيم حكمت بدن وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين وللمطلقات قبله لفره وحا اسناده او واجبي متاع متعسين وبالمعروف سوى نجد لا يقانا لو متعسيو حقا على المتقين اي حق ذلك شيء سوى واجب على المتقين تدك متقين تاوا او كدل واجب متعالى ماشان لوغه هدلي او ايدان لوغه ورمي وا مخاي ايدان وحي الله ورم سبحانه وتعالى قبله مير لو مغعاوي لونا غلموداي اي لا فري وحان سو مرنا ان ليهين waajib ahaan u leeyihiin oo meher ahaan u leeyihiin wixii loo magacaabo wax loo raaca miya jira waxa loo raaca sida aayadaanba ku cad waxa loo raacina kuwaas wax mutacallayra loo raaxina oo aradbax iyo wax lamida Soomaalida rirmiigeeda intooda badanna waa ku dhaqmaan
oo haday 20 riyood gabadhu ku meersan tahay 20 riyood markay siiyaan ay waxay leeyeen hadana arad bixi hal la siiyo markaasa laba riyood iyo wax lamida loo raaciya wax arad bax ah ama baabur raac ama mabixin ah ama gacan qabasho ah oo sarif ama suuga ah in loo raaciyo oo mutaca ah ayaa la iska rabaa gabadhii la furay meherna loo magacaabay loona galmooday meherkeedii wax ka saayid ah oo mutaca ah ayay gabadhu leedahay ilaa marka wuxuu leeyahay walil muqallaqaati kuwii la furay waxa usugnaaday mataacun ayaa usugnaaday mataac ya raaxasiin bilmacruufi si wanaageeda la yaqaanaana lagu raaxasiiyo xaqan cala almuttaqiina ayo xaqa dalika kaasi waa sugnaado waa ku waajibay cala almuttaqiina dadka mutaqiinta ah oo dadka mutaqiinta arrintaas inay hogaansamaan ayaa laga rabaa ilaahay wuxuu yidhi kadaalika yubayinu llahu lakum aayaatihi lacallakum tacqiluun markii waxyaabo fara badan oo axkaama laga soo sheekeeyey ayaa ilaahay wuxuu yidhi kadaalika sidaadaas oo kale ayaa yubayinu llahu alla u cadaynaa lakum idinka idinkugu cadaynaa aayaatihi aayaadkiisa iyo axkaamtiisa lacallakum tacqiluuna likay tacqiluusa u fahantaan ood u garataan axkaamtaas sidii loo fahmo si loo fahmo diinta oo loogu dhaqmo diinta oo diinta loo caqliyeeyo ayaa ilaahay subxaana wa tacaala axkaamta diintiisa u kala dhigdhiga qur-aanka lagu kala dhigdhigay nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ku kala dhigdhigay kadaalika sidaadaas oo kale ayaa yubayinu llahu lakum alla uu idinkugu cadaynaa aayaatihi aayaadkiisa lacallakum tacqiluuna ilikay tacqiluu si aad wax u garataan oo wax u fahantaan alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wahum ulufun hadara almaut faqala lahum allahu mutu thumma ahyahum inna allaha ladhu fadlin ala annasi walakinna akthara annasi la yashkurun alam tara miyaad arkayn nabi maxamed iyo cid walba cilmigaadu muusa gaarin ila alladhina ku kharaju baxay min diyarihim guryoodi ka baxay wal xaalhum ayagu ay yihiin ulufun kumanaan hadara almauti absasha ay ka absanayaan maut dirtiina u baxay ee faqala uu yiri lahum ayaga allahu u yiri mutu dhinta thumma inta kadibna axyaahum alla uu soo nooleeyay markay dhinteen ina allaha allana laduu fadlin mid dheeraad u saaxiiba cala naasi dadka korkood ayuu ahaaday walaakina akthara annaasi laakiin dadka badankoodu laa yashkuruuna ma shukrinayaan meeshaan ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu uga horrama wax ku saabsan dadkii hore qisooyinkoodii iyo waxyaabihii dadkii hore ka dhacay wax ka mid a qisadaana waxaa haddana gadaal laga raaci doonaa qiso kale oo iyagana dadkii hore waxyaabihi ka dhacay ka mid a waxa loogu dan leeyahay oo looga dan leeyahay labadan qisana waxa waa ay dhahaan culimmada mufasiriinta in badan oo ka miduhu boorin dadka muslimiinta lagu boorinayo jihaadka iyo dagaalka fii sabiilillahi inay galaan iyo sheegid dadka loo sheegayo in carar la cararo iyo digniin la digniin qaataahi ayse geeri baajinaynin waxaa marka lagu bilaabay qolo dadkii hore ka mid ahaa oo deegaankoodii ka qaxay ayagoo kumanaan ah ayay deegaankoodii ka qaxeen sababtay u qaxeen culimmadu qaar waxay ku sheegaan laakiin xaqiiqada allahu aclam qaar waxay dhahaan deegaankii daacuun ka dilaacay markaasi waxay isdhaheen daacuunka yaadna ku la-anin waddankii dhamaay ka cararoonay ka qaxeen qaarna waxay dhahaan boqorkoodii oo boqor muslim ahaa ayaa wuxuu yidhi inaan dagaal qaadna la rabaa markaa dagaalka sayse u gelin oon dagaalka loogu qasbin gelitaankiisa ayay uga qaxeen uga carareen oo uga baqdeen meeshii ay deganaayeen markay bannaanka magaalada ka tageen oo deegaankoodii ay dhaafeenna oo ay baxeenna ilaahi subxaanahu watacaala waa uu halaagay kulligood waa la baabi'iyey kadibna waa la soo nooleeyey dad yarna ma ayse ahayn ilaahay marka wuxuu leeyay subxaanahu watacaala carar la cararo oo qadarta ilaahay laga cararo iyo geerida iyo waqtigeeda laga cararo geeri looga baxsan maayo maadaama marka aan geerida waqtigeedii hadday la gaaro aan qof ka baxsan kartaa ayse jirin geerida wax ka hormari kara waqtigeediina ayse jirin jihaadka ee dagaalka waxaad uga gaabsataan ama uga baqsataan meesha ma yaallaane jihaadka ee dagaalka ha loo xeydxeyto oo ha la gala ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaahay marka wuxuu yidhi alam tara miyaada arkaynin ama aada ogeyn ooda ogaanayno cilmigaadu gaarin ila alladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka baxay walxaal hum ayagu markay baxayaan uluufun kumanaan ay yihiin xadara almowti mowt ka digtoonay ay ka digtoon yihiin iyo cabsasho ay mowt ka cabsanayaan iyo geeri darteedna guryahooda uga baxay ee faqaala lahum allahu alla uu yiri muutuu dhintaa alla wuxuu ku qadaray subxaanahu wa tacaala inay dhintaa inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun waa ilaahay amarkiisu hadduu damco shay inuu sameeyo ahaysiiyo kun ahaabuu leeyay ama ha ahaana baabba uu leeyay shayguna waa iska ahaana marka ilaahay faqaala lahum allahu alla uu yiri muutuu dhintaa ilahay wuxuu ku qadaray inay dhintaan dhintuu yiri uma axyaahum waxbaa lasoo qadaraho famaatuu yaa lasoo qadara way dhinteen markii ilaahay dhinta yidhi uma intaa kadibna axyaahum alla waa soo nooleeyey ina allaha ilaahayna laduu fadlin fadli iyo dheeraad mid u saaxiiba waaye calanaasi dadka korkooda iyo ixsaan oo u samaynayo sida dadkan
عقابي مناين ولا عقابي هدنا ولا سكعفي مركزها لسونو لي هدنا سي وحي اي كتاجين وواجباتها يقول لي ماذا ولكن اكثر الناس لكن الهي وحي يريدك بدن كودو لا يشكرون ما شكرنا ان عمد الهي يفضلك الهي يا دارتك الهي سبحانه وتعالى احسانك الهي الهي وشكر ما وقاتلوا مركز دغالما لي مركز قصدي لا ورما في سبيل الله ودد الله كدغالما واعلموا اوغادن ان الله الله سميع عليم انه يحيي من ذا الذي كينا وكما يقرض الله الله اما هنا يقرضا اما او حسنا وناكسن او فيضاعفه الله لما لا با له اسغ اضعافا لما لا او كثيرا فربضا والله الله يقبض وقبضيه او عريريه وابسط ووفدنا عيد ودونا واليه الحقيسان ترجعون ليدين علينا ما دام ايدي هره لوغه ورما واخ كسابسن ددك هره قار كميدا oo fulinimay yaabti dartii la cararay oo deegaankood ugu cararay kadib Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo jidkii dhaxay iyo dariiqii dhaxay ku sii cararayeen oo ku baabiyay kadibna oo Ilaahay u soo nooleeyay wixii looga dan lahaa ee ahayd ama wixii looga dan lahaa ee kamid ah dadka in lagu booriyo lagu guubaabiyo jihadka iyo dagaalka ayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala dagaalkiisa toosa u amray dadkii muslimiinta Ilaahay markaa wuxuu yiri waqatilu dagaalama fi sabilillahi wadad Allah ku dagaalama muslimiinay wa'lamu ugaadana anna Allah Allah samii'un 'aliimun inuu yahay mid wax walba maqla wax walba og من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا دقال كحو باهن يهي هانتي إن لغو بحيو يا دقالو باهن يهي دقال الآن دقال ما سعوده دقال كمركة دقال هذا تكفو بحناية في سبيل الله وجهاتك أجر فربضان إليه يا شيء والبحاق غفك دقال كو بحيه شيء قاسنا أو بحنانا إلهي كأقبلا سبحانه وتعالى وانا الله لمن لابا لمن لابيه فربضان الله لمن لابا لمن لابيه ده سو إلا تضوب غول إيه وحكا بدن قاراي وإلهي أقيا سبحانه وتعالى الله من لابيا يا الله الله من لابا مرك ويراتو الحسنة بعشر أمثالها مرك ويراتو والله تبن جبارة هديك لنا والله قبضنا شيء جالس أذبحنا أنا وحلو ما جعبي أما عاد إلهي أما هنا ما دام أما هذا قفك الله أما هي هدو دي لجرب وروح وحمل ويا لأيه قف ذات شيء أما هذا شيء جالس وشيء حول هذه كمذا وأضغفك أكتي سكليه كويا لا أضغفك سكور ديناي إلهينا wixii dirti loo bixiyay waxaad ilaahay amaahidaana laga dhigay maadaama ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu idin qabanaayo idin aqbalaayo idin baraarinaayo idin kubcinaayo idin badinaayo qiyaamahan aad helaydan alaagtiisa aad ka helaydan eemaahin ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu baahan yahay ilaahay wuxuu yiri man dhalladiki wa kuma yuqridu amaahinaaya allah alle qaradan amaah oo xasan wanaagsan oo fayudaa'ifahu allana ulama laabaayo inuu soo baahnaa waxyaaba dilka u sii waxa kamida fayudaa'ifahu allana ulama laabaayo wuxuu amaahiyay أضعافا لما اللاب أو كثيرة فربضا والله ألانا يقبضه أساقا قبضنايا أو عريرينايا أو ضدك قار كميدا رسق كو عريرينايا ومن بابك أفوري إن بابك رسق ضدك الله أفوري ما قارك بابك علمي ضدك قار الله أفوري ما بابك عقلي ضدك قار الله أفوري ما بابك عدك إي عدك رنبدا ضدك قار الله أفوري ما بابك نصيبية نعيده كلا دوان ضدك قار الله أفوري ما ورقي سدو مدحت نمر هذي أنك مدحت نمر كو ما هذا علم برئيس له هذا وحي وقوع صلانا يا عقلي إيه وحي وشاكس له وحي عرب كيسي علاس إياه كفوراي عقلي وحوا كفوراي هنتي ده سوى البؤر هذا يهبين يا مالن هنتي ده يبابك الوفر ما غفك إلهي سبحانه وتعالى غفو طونه بابك كو عريرية والله الله يقبضه وقبضنا هو عريرنا عدو طونه رسق وكو عريرية إيه وحو البا وغفكاس الوفر لها ويبسط الله وأوفي ذي سبحانه وتعالى عدو طونه بابك أوفره madaxtinimo da markuu doono iyo intuu sa doonin boo iska hela aqligiisu waska wase cilmigiisa ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu barakeena hantida iyo dunyada asagoo gurigiiska joogay iskaga iimaaneysa baabka allah u furay wa ilaahay subxaanahu wa ta'aala awoodiis labada qolo walba kamidana waa imtixaan tahay qolada baabka laga xiro iyo albaabada laga xiraahi waxay ku imtixaan yihiin faqrigaas iyo dhibaatoas iyo waxaas la gaarsiiyay inay ku safraan in kala la fiirina qolada albaabada loo furo baabka gacanta ku taagaanba ama isoo ag istaagaanba uu iska furmana ayagana waa imtixaan ah bal in nicmadaas ilaahay ilaahay uga shukriyaan isay arintaas u maamulaan ayaa lagu imtixaama laakiin ashyaada shay walba kamida waa min allah subhanahu wa ta'ala wa ilayhi al haqisana turja'una laydin alina dado tirsigeenu maanta halkaas noo joogo wallahu subhanahu wa ta'ala ala wa alamu billahi at tawfiq allahumma man yara hadha al maqta' wa man saahama fihi wa man a'ana ala nashrihi اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها جلها ودقها عظيمها ودقيقها يا رب العالمين كوما قصبايو ان اتفافسو بلسي الله درتي كفافي